runtii waxaan ku faraxsanahay wadooyinkan maanta la dhagax dhigayo. Qardho waxay si fiican uga faa'iidaysatay mashruucii GLBG-ga oo ay bilicdii magaalada wax badan uga bedeshay. Maantana waxay u dareereysaa doorasho qof iyo cod. Consul la soo xulo ayaa intaa qabtay. Waxaan rajaynaynaa consulka shacabku ay soo doortaan. Waxaan dowladda iyo deeqbixiyaashaba ka wada hadalnay in degmooyinkaas ay helaan dhiirigelin ka duwan GLBG-ga oo mashaariic gaar u ah inay helaan oo badan. Baan rajo weyn ka qabnaa. Deeqbixiyaal fara badanna way imaan doonaan si indhahooda ugu arkaan. Waa uga mahadcelinayaa kambaniga dhisaya. Halkana waxaan ka caddaynayaa qorshihii hore oo ahaa gufure maanta inay bilowdo mashruucaas iyadana ku xijiso. Dowladda ayaa wada fangaraynaysa, marka hawshaasna ku dar mashaariicda kale awoodid. Insha allah waana qorshaha iyo habka lacag bixintana maayarka iyo guddoomiyaha aad la soo gudbin doontaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay idmo consulkan cusub inuu wax weyn ka tari doono mustaqbalka iyo bilicda magaaladan oo ah caasimad gobol. Marka waxaa la doonaynaa inay gobol u qalanto oo magaalo qaybsan adeegyada bulshada, meelaha waxbarashada, jidadka, meelaha ganacsiga, meelaha caweynta iyo kulli inay leedahay dadkeedana waa u diyaarsan yahay. Marka guul baan rajaynaynaa haddii ilaahay idmo iyo howlahaasna inuu ku dhamaado. Mahadsantii.